waxaan halkan tacsi uga dareynaa Abu Andalus waxaalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso waxaan tacsi tiiraan yeelo u direynaa eheladiisa iyo qaraabadiisa golaha abwaanada Soomaaliyeed hoolada hido ummada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland dhammaan waxaan leenahay samir iyo iimaan ilaahay hayna ka siiyo jannadiina ilaahay ha ka waraabiyo qabriga ilaahay ha u nuuriyo wuxuu ahaa abwaan wadaniya oo aad magaranaysaa ugu xeel dheer wadaniyada iyo wacyigelinta arrimaha bulshada iyo taariikhdiisa waxaa faahfaahinaya abwaan xirsidhuux oo aad saaxiibo ahaayeen waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan gaar ahaan reer Puntland samir iyo iimaan ilaahay ha ka siiyo hadda wuxuu ka mid ahaa hoobalada hido golaha abwaanada wuxuu ahaa nin aada wadani u ah oo ma garanaysaa aada u firfircoon oo dhallinyaraha waxaa lagu fiican marka waxaan leenahay mar labaad ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Puntland golaha abwaanada Soomaaliyeed hoobalada hido dhammaan samir iyo iimaan allahayna ka siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun annagoo ah golaha abwaanada un dhex fadhiyo guddoomiye ku xigaankayni xirsadhuux waxaan ka tacsiyaynaa geeridii naxdinta laheeday ee ku timiday darwiish wiilkayni fifircoonay oo muxuu ahaay nabadda qayb ka qaada jiray oo wanaagga qayb ka qaada jiray waxaan uga tacsiyaynayaa ka shaqsiyad ahaan waxaan uga tacsiyaynayaa golaha abwaanada kooxda hidduu ka tirsanay iyo dhammaan dadka reer Puntland iyo eheladii uu ka geeriyooday ayaan uga tacsiyaynayaa waxaan leenahay innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun ilaahay jannadiha ka waraabsho bedelkiisiyo khayr qabana allah na siiyo ilaahaynaba intuu ka tegay sabar iyo iimaan allaha ka siiyo waxaan annaga shucuurtayna ayaa dareenkayna kacsan haddaan golaha abwaanada nahay geeridaas naxdinta lahaana gashay ummadda Soomaalida uga tacsiyaynaa gaar ahaan reer Puntland gaar ahaan golaha abwaanada oo ka tirsanaa member muhiima ka ahaay safaradii aanan galnay ayaa lagu xasuustaa waxaa lagu xasuustaa ereydii nabadda isu ka tirshay oo heeso iyo gabayba lahaay kuwii waxbarashada isu ka tirshay kuwii ilaahay idan kale aa lagu xasuustaa waa daaqad furantay waxaanse leenahay jinnadi allah ka waraabsho wanaagiisa jinnadi allah ugu bedelo wanaagow samay jaro anaga nala sameeyey uu naftii hore ahaay uu naftiisa u huray nabadda Soomaaliyeed meel kastoon tagno jannada allah ugu bedelo jannadin allah ka waraabsho jannadin allah ka waraabsho golaha abwaanada waa ugu tacsiinaya aniguna isaga tacsiinaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wa innaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun anigoo ah abwaan axmed siciid cali saabir kana mid ah golaha abwaanada soomaaliyeed iyo kooxda horseed ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed waxaan halka u joognaa iyada oo na dhex fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha abwaanada Soomaaliyeed inaan ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timi abwaan Abubakar Yuusuf Axmed Darwiish oo naloo soo sheegay xalay inuu ku geeriyooday magaalada Boosaaso ayaanu waxaan u fadhinaa tacsidiisa waxaanu halkan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka waraabiyo Jannatu Firdowsa oo uu samir iyo iimaan ka siiyo eheladiisii ummadda Soomaaliyeed golaha abwaanada kooxda hido wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan ilaa intaan anigu bartay maalinba daqiiqadba saacadba saacad daqiiqadba daqiiqadba waa nimaad sii jeclaanayso buu ahaa nin dabeecad wanaagsan buu ahaa nin soomaalida aad u jecel midnimadeedu ahaa waxyaabaha lagu xusuusto sida abwaankii iga horreeyaba sheegay wuxuu ka qayb galay nabadoonnimadii gaalkacyo ayuu ka qayb galay jaamacado
ayuu ka qayb galay inuu gaarsiiyo fikirka abwaanada Soomaaliyeed ee ka qamaarnimada umada Soomaaliyeed wuxuu gaarsiiyay umada Soomaaliyeed dhexdeeda ayuu maaragtay aad u gaarsiiyay fikirka wanaagsan ee midnimada umada Soomaaliyeed iyo sidii umadaani u midoobi lahayd nin dhexda u xirtay buu ahaa geeri naxdin leh oo ku soo biirtay golaha abwaanada umada Soomaaliyeed iyo heeradiisiba iyo kooxda hidaba weeye hase yeeshee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagii jannadii ka waraabiyo annagana uu samir iyo iimaan naga siiyo kulligeen waana la dhimanayaa oo taas waa la og yahay hase yeeshee qalbiga ayaa maaragtay xusuusanaya wanaaga iyo shakhsiyadda uu qofku leeyahay markaas ninka la yiraahdo darwiish waxaan leenahay jannadii allah ka waraabiyo samir iyo iimaan allah naga siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun ilaah baan xaggiisa ka nimid waana u noqonaynaa laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna cid waqhtigeeda ka dib dhacaysa ma jirto cid ka hormaraysaahuna ma jirto innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun annagoo ah golaha abwaanada Soomaaliyeed kuwa xarunta Muqdisho jooga kuwa gobollada jooga kuwa wakiilada dibadda jooga dhammaantood anigoo afkooda ku hadlaya waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday abwaan Abuubakar Yuusuf Axmed Darwiish oo xalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso sidoo kale waxaan tacsi taa la mid ayaa u dirayaa golaha abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka gudihiisa kuwii uu la shaqeeyey iyo kuwii uusan la shaqeyn intaba sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa gobolka Puntland oo ah meeshii uu ku dhashay haddana uu ku dhintay dadka jooga ee Puntland dhammaantood waxaan uga tacsiinayaa geerida naxdinta leh ee abwaan fanaan laxamiiste Abuubakar Darwiish waxaan si khaasa ugu sii tacsiinayaa mar kale reer Yuusuf Axmed oo muxuu ahaa waalid iyo walaal intaba inay arrintaa muxuu ahaa Ilaahay uu samir iyo iimaan ka siiyo haddii aan dul istaago xilligu uu nagu soo biiray iyo wixii uu dhexdeenna ka qabtay wuxuu nagu soo biiray 3 sano ka hor wuxuu ka yimid markuu nagu soo biirayey gobollada waqooyi wuxuu ka horay uga soo shaqeeyey muxuu ahaa dhinaca Puntland xagga fanka isagoo fankiisa halkaa aada ugu hormariyey wax soo saar fiicanna uga sameeyey waa beri Puntland inuu ka mid ahay ayaan la soconnaa sidoo kale Jabuuti buu ka soo shaqeeyey markii uu noo yimidna wuxuu ka qayb qaatay howlo muhiima oo aad iyo aad run ahaantii golaha abwaanada taariikh dahaba ay ku galeen waxaa ka mid ahaa nabadii magaalada Gaalkacyo loo aaday wuxuu ka mid ahaa isbiimeeyayaashii 11-ka abwaanaha ee magaalada Gaalkacyo aaday oo cadaado iyo muxuu ahaa Gaalkacyo labadaba tegey oo nabadayntii Puntland iyo galmudug u baxay wuxuu ka mid ahaa abwaanadii tegey magaalada Kismaayo wuxuu ka mid ahaa abwaana si joogto ah jaamacadaha waddanka dhinaca dhaqanka uga wacyigeliya wuxuu ka mid ahaa abwaanada heesaha ugu badan soo saara ee ka mid a kooxda Hiddo wuxuu ka mid ahaa abwaanada mabda'a adag ee Soomaalinimada leh wuxuu ka mid ahaa abwaanada sida weyn uga soo horjeeda kala qaybinta kala qoqobidda waddanka iyo kala qaybinta qabyaaladeed ee Afrikadu ay caanka ku noqotay wuxuu ka mid ahaa abwaanada sida dhabta ah uga soo horjeeda barnaamijka federaalka ee Soomaaliya ka jira oo uu arkayey inuu yahay wax lagu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa abwaan u taagan midnimada wuxuu ahaa abwaan u taagan dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa abwaan tifatire af Soomaaliya oo af Soomaaliga eray bixintiisa si wanaagsan u yaqaana wuxuu ahaa abwaan suugaanta gola ka yeerka la yiraahdo ku wanaagsan wuxuu ahaa kuwa ugu dhiiran markaan meelaha ugu adadag aan maraynay khaas ahaan magaalada Gaalkacyo ka dhex istaagayay bulshada wuxuu ahaa mid aan cidna ka baqaynin Ilaahay moogiye aan aadna ka maqaynin waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu muxuu ahaa kitaabkiisa midigta ka siiyo inaan qabriga lagu cariirin in Ilaahay uusan dhibaato tusin inaan ciiddu cunan